Organise un duo, bordel. Voilà, tu as un duo. Marco Horesa, waxaan taxsi u dirayaa dhammaan dadkii eheladii iyo qaraabadii dadkii maaragtaanay falkaa waxshinimada ah ee 29-kii Oktoobar dalkeenna lagu soo qaaday ee lagu beersaday madaxtooyada xafiiska Ethiopia iyo UNDP. Taxsi baan u dirayaa Marco Horesa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa kuwii dhaawaca kasoo doogeynaya inuu Ilaahay caafimaad siiyo, kuwii kalena Allah naxariisto. Tiyada ay dhacayeen waxay ahayd waqtigii doorashadii ugu horreysay ee dowladda hoose aan samaynay. Yacni waxaa laynoo diidayaa inaan dowlad noqonaa laynagala dagaalamaya. Ujeeddada laynagala dagaalamayay falalkaasoo dhan waxay dhaceen waqtiyadii doorashooyinkii aan bilownay dowladaha ugu hooseeya 2023 tii madaxtooyada aan bilownay. Waxaan xasuustaa berigii Ingiriiska aan tagayay 2013 Maarch baan ka baxay halkan. Habeenkii anoo Addis marayaba waxaa lay sheegay xabaalaha Ingiriiskii halkaa ku aasanay dagaalkii labaad in habeenkii la jijabiyey. Maalinta diinka lagu dilay qolada UNHCR loo galayna maalintii baa nabanka Ingiriiska ka hadlayay. Waad garan karaysaa markaa inaan target nahay oo dagaal oo inagu socdo loola jeedo in qaranimadeenan iyo jiritaankeena maaha in dagaal loola jeedo aniga oo shaqsi ah ama qof kaloo shaqsi ah. Waa dagaal loola jeedo maaragtaanay Soomaaliland iyo qaranimadeeda. Madaxweyne siday labada soconno maanta waa 29-kii Oktoobar ee sanadkii 2009-kii. Maanta oo kale Soomaaliland waxaa ka dhacay qaraxyo waaweyn oo xaruntii UNDP iyo xaruntii maxayday xafiiskii safaaradda Ethiopia iyo xafiiskaagii madaxtooyada adigu fadhiday ayaa qarax ka dhacay. 12 sano kasoo wareegay, 12 sano ayaa kasoo wareegay. Bal marka horeysa dareenka markaad nala qaybsato maanta maalinta maxaad sidee buu dareenkaagu ahaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliland oo xafiiskiisii lagu soo weeraray? Horta maalintaasi dee maalin xusuus mudan weeyey run ahaantii. Innaka waxay noola mid tahay 11 September bay noola mid tahay oo anigu muddadii aan joogay 2 sano joogay waan xusay. Waxayna ahayd xuskaasi horta inuu sii socdo, waayo maalin lagu soo duulay bay ahayd qaranka Soomaaliland. Maalin aniga laygu soo duulay ma ahayn. Waxaa taa ka horreysay tii baarlamaanka mar waqtigaa diiwaangelintii baa socotay, duulaankaasi u dhacay. Waxaa ka horreysay tii baarlamaanka ee qaraxa lagu sameynayay ka hortagnay maaragtay New Hargeysa lagu qabtay qolyihii maaragtaan iyaguna markaa doonayay inay qaraxa sameeyaan. Run ahaantii dad badan baa ku dhintay oo mas-uuliyiinta xafiiskayga kamid ahaan iyo ciidankii iyo dad badan oo kale oo shicib oo madaxtooyada markaa ku sugnaa. Qaarna waxay ku dhinteen safaaraddii maaragtaan Ethiopia iyo UNDP qaraxii ka dhacay, taasaa ugu khasaare yarayd. Laakiin waxa ay duulaan lagu soo qaaday Soomaaliland iyo qaranimadeenna waxay aniga xusuustaasi la mid tahay sida ay u xusaan 11 September Maraykanku in loo xuso baan anagu berigii go-aamini markaan xilka hayay. Waanan xusi jirnay inay halkaa kasii socotaan way ahayd in la ilaaban baahayn. Waxaan taasi u dirayaa dhammaan mas-uuliyiintii xafiiskayga, ciidamada iyo dadkii ku geeriyoodo dhanba. Halkan waxaan taasi uga dirayaa Ilaahay waxaan lahay sabir iyo iman, Allah inaga siiyo intii ku dhimatay iyo dadkii ay ka tageenna sabir iyo iman Allah ka siiyo, iyo kana jannada Allah geeyo. Gacanka ka gardaran bay ku dhinteen. Marka aniga xusuus gaara bay leedahay run ahaantii, ummadda oo dhan ladii xusuus gaara bay u leedahay. Laakiin in la xusuusiyo unbay u baahnaydo sanad kastiba la xusuusiyo, waayo binaadamku waxa ku dhacay hadduu xusi waayo taariikhdiisu way lumaysaa oo taariikh meesha way ka baxaysaa oo waxba la xusuusan maayo. Waxaa kaloon taa ku darayaa markastiba duulaan bay nagu socday waqtigii dimuqraadiyadda aan bilaabay. Mar wakii sheekh iyo halkaasi
iyo ananiyena iyo wariyaha la dilay ha Richard iyo gabadhaaskiisii sheekh lagu dilay ha iyo analino boorama lagu dilay baarlamaanka doorashadii ahayd markana doorashadii kale ayay ahayd waxay ahayd waxa la inagala dagaalamayay inaan nidaam ka dawladnimadeenu ay sii socoto dagaalkaas ay nagu socday marka xusuusteeda iyo mudnaanteeda ayay leedahay dareenkaygu waa kaaniga mudane madaxweyne waad soo carabawday Annalena Boorama lagu dilay oo haweenay samafal ahayd oo deegaankana wax badan ka qabatay Richard iyo xaaskiisa iyo macallimiin sheekh aba lagu dilay waxa jiray taa aad markii hore carabawday New Hargeysa iyadoo maalmaha doorashadii golaha wakiilada ay dhacaysay dadka badan lagu qabqabtay tii waxa jirtay carayaanba ee qoladii dhuqashay lagu soo qabtay waxa jirtay tii kale togwa jaale ee nimankii lacagta dhacayna la soo qabqabtay xilliga arrimo badan baa isku xigxigay dowladdaana inta badan waxaa la oran jiray waa dowlad dhinaca sirtoonka iyo nabad sugidda aad iyo aad uga adkayd oo wax badan bay ogeyd xagga horena waxaad sheegtay in dimuqraadiyadda la inagala dagaalamay iyo hor socodka intii dambe waa adkayseen oo markii qarxidaasi dhacayna waad adkaysay maxaad is leedahay xilliyada weakness baa jiray in arrimahaasi intaad madaxweynaha ay dhacaan wallaahi horta taqureen ogaan weynay ee waxay nagaga dhaceen waxay ahayd tan madaxtooyada iyo qaraxan ka dhacay laakiin qaar waa ka hortagi jirnay qaar badan oo ka hortagnay oo aan qabannay dadkii falalka sameynayay baa jiray waxaana suuro gashay dad badan oo innanka ka mid abaa ka mid ahaa dadka falalkan sameynayo hogaaminayay intoodii badnayd waa kuwii markii dambe ilaa koonfur u baxsaday marka waxaan isleeyahay dagaal badan baan la galay guul badanna waanu ka gaadhnay inaan wadanka ka badbaadino khatarihii lagu waday dhibaato kasoo naga soo gaadhay khatarihii lagu waday inaan wax badan ka badbaadino ayaa noo suura gashay run ahaantii mudane daahir yeele kaahin imika marka caawo kale sawirka maalinta TV-yada uu ka baxayo ee la dumsanaa saxufiyiintii maalinta ku yimi baanu ahayn inkastoo qolada BBC ugu soo horreysay Axmed Siid Cige adigoo xafiiskaaga iyo xagga hoose ku yaalay fadhiya kugu dunsan tahay meeshu boor badani uu dusheeda yahay laakiin haykalkii dowladnimada madaxweynenimadii iyo maxay ahayday go-aan adaygii halkiisii yahay qarankana in lagu soo duuleeda sheegtay adiga xisbadii mucaaridka xilligaas ee madaxweynihii ka dambeeyay Siilaaye iyo Faisal Cali Waraabana marka ay in yar ka bacdi ku yimaadeen oo qaranku inuu meel uga soo wada jeesto ay ku dhawaaqdeen bal marka dib u celiso maalinta dad badan waxay filayeen in maadaama culays badan ay ku dhacay meeshuna ay maxay ahayd gaariga afka laydiin soo saaray oo xafiiska madaxweynaha ku xigeenka uu ka soo horjeeday dumay xukuntaadii gaarka lahaa xuste daahir iyo iid iyo ay dhinteen dad badan waxay lahayn talo madaxweynihii maxaa gaaray ilaa aad hadashay bal erayadii maalinta aad tiriin kastoo halkan dadka kala wadaagay inaan u sii deynayno ee u horeeyay ka soo baxay xusuustaada maxaad dib ugu celin kartaa horta dadka waxaan la istaajiya in dagaalkuna waan guuleysan doonaa waxa dhibaatadan dhacdayna waanu ka soo kaban doonaa cidda inagu soo duushana waanu hadduu ilaahay yidhaahdo waanu ka hortagi doonaa hadduu ilaahay yidhaahdo laakiin yaanan wax sas iyo baqdin ah la qaadin bay ahayd run ahaantii deydankaaba rekoordka ku haya wixii marka aan idhi waxayse ahayd xafiiska madaxweyne ku-xigeenka uuba dumay maalintaa isagu u maqnaa nasiib wanaag oo cadaadley diiwaangelintii berigaa qoladii international community waa inoo keenayna faashilka ahayd ee qofkiiba tobanka kaadh loo sameeyey berigii aanu ku jirnay ahayd arrintaasi marka madaxweyne ku-xigeenku maalinta nasiib wanaag uuba ka maqnaaba meeshuba inay ku dumi lahayd aniguna anoo soo degayabu qarax u dhacay marka run ahaantii waa maalin xusuus gaar ah anigoo kariyayla maahayna ummadda soomaaliland oo dhanba inay xasuusato ay tahay maalmo badan oo aan soo marnay way jiraan iyo khataro badan oo laga soo gudbay laakiin waa nasiib wanaag waxay inoo suuro gashay inaanu ka adkaano waxyaabahaas oo dalkiina markaa uu noqday wixii ka dambeeyey inuu si caadiya inoogu socdo oo qolyahaasna ka quus qaateen inaynan soomaaliland sidaa fudud ayna waxba ku yeeli karin laba sanaad qabatay oo xusas lagu qaban jiray oo dadkii dhintayna ku sawirayeen kuwii dhaawacmayna ay ku sawirayeen madaxtooyada oo kaala qayb galay maxaad is leedahay waa labadii xukuumad ee kala dambeeyey kulmiyey arrintaa way uga gaabsadeen ama maxay ahayd wax qaranku wada lahaayoo maalin qaranka dee laga wada dhintay ama somaliland lagu soo duulay way xuskaa way sameyn waayeen maxaad is leedahay madaxweyne
والله إني سوى ضم بيحيد وإلى في سبتمبر بابوش باي كل عادي بالعوين إيش يقدم بينا وحسين يكون هنا حسام بيحيد مركاو هول يكاو تعلو يكو كجابين هلو وحكروهن أوران كراي بديرتو لكن الحصي هيد مالين الحصو أيه هيد وحنا جايو دعيمة هنا وحقنا كود دعية المدحون الحصي هيد أول جوكتيو حسن هلو قبعة المالين تام حادة كلا حصي كرتا كله يعني جرم دب هذا النوع إن سوق عري بل يا محد حصي كرتا مدحون مالمها مالين تا وحنا حصي كرا مدحون إسماعيل عرجل وحنا مدحوني توصي لص الله يمركي عرين تاني العضي فرهان تينا قرمت كي قوينا تدكي عيدان كي تدكي دعوة حانا قادي كسو دووي جبوتي لو قادي او قعنويني نغسي يبان حسي كرا وحالي نصو مالو حتنان لن انتو كو جيروكو مصو لافو بدعويني توس كي رسو حالي لعضا دار دعضي انك تأسيدي اسو قرمتي بوها وانا لغا مرمان الى الحسو وحاكوانا نو مهدنا غيا او يعني حسوس تايدي كما بحين سيدي بي وجرته وعقلو جرته حمدان بن سايد على النهيان يأدي سوى إن الحليل السنة يكون وقايب بيك قاتين حقا ماركتانا يتاكولين تا دادك قلمتك وقتك عيساقا ملاح كالو بدانو إلا سوى هذا يشو صفارة داها وإنجليزك يقول يا بدان إلا ويجرين لكن حصوص تاو مهم سنيدو حايد مدحوين إسماعيل عمر قيله وقلمتك هاي نوصو ديري دووين صور ديري على بدن وكله إنه صوت لي وتحسن خصوص سيدي أن حسياه أن شعره هي أنه مهلم قيلا المدن المدحوينين المدحوين إسماعيل عمر قيل سدا يقوم قال مركا إن دوا نكون نمي إن حلي قاو كل صوت هاد لي وربعين تنا ود لو ذاكتي تلك نو كم قناع دي بدو كلا صوت لهم في ليه وعلى صوت التجور مال كم حسن جبوتي ودن كودي سو حاجة عن فرتك على صه اللي تشر أي حاجة أبغى خيوم تشوفه. هالك على سويقل. ميل تشوفه دي بده مجال ذكاء. شبوتي بنانك كاهيد. ها شبوتي بنانك كاهيد. هالك على سويقل صه اللي يعني ورد يدرين كا أنت وحل سقي هي أنت اللي سقي تروي. مدحوينه هرة تاهي ريال كاهين. مدحوينه كوسن تناطور شوين كي الديمقراطية الصومالي لان. دتكم مركان وكوريسان إنه أمام حيد سهنتي في كل صحراء ما الله صحريته. وحا أي سوي ديان تولو مدحويني قورمو إيمانايا حسبيقي أما أوركيوين حسبيقوين آيا أوروا ومدها بهودي والا تبايا إما كان حسبيا دي واتن شرعيقو دي يارمهو دي لوقو دا تشيرو إما تنكا قوا قورمات سلاها دي لهاي نبادغاب كوكيانو حسبيقو أدبسا مالاقايا بينا دب بوركا قطن تو آدم حايداي ومدى أما حسبي كلابا كوهو قامسو إن شاء الله وصلت عصباني من دونه أنا أقول سحزبية عصب سبيل ما يقضوا بوركين لقى جفوا ورينا واقو الشيخ إن شاء الله أدي أوله سدى للشيخين حزبية للفراء أي فرمان وأنا بدون ناس أنا كعصب وأنا كأول قلب دون هدي ولا هيلا أدينا عكلها تنقصي ترى بوق بعد قري سيبوق يحقوك هو مريا يعني ما دحين وأدو وأيبدون إلى هدي ولا هو سقيسا way adiyad bad mahadsantay madaxweyne adiyad baan kugu mahadnaqayna in sida aad u dirtay dadkii maanta kale geeriyoodayna waa ka gaarsiinayna adiyad bad mahadsantay aad baa ku salaamay